رمضان كريم، بشي بركة سليد من كشرة إلى آخر كذا ينسيو حمانها الله ينقر ريبو رحمات كان ودا ان الله نسقان تدين دافي خير كذا ينسي رسالة دكية نوحوي ما ننتي دويتو استيتو في ميلو دبال تيجي خد بدي مدحوينا إنك سان واحد كذب تيجي وحا كتشرتي إن حزب وطني يقدومي سوانة دورشاد وقلين وحا كتشرتي هذا المدحوينو تيدي تاغير ياش حزب انتو نقل لي أنك ولي هاي دورشاد قلع ومدحدي نسوق أصبع قبضة مناسبة ما يهين لكن سوينا دافتو حبا كتب تيجي منه وحونا كهلا يا وحير روخ ميس انفوميشن أما وران لما يسرين وحق حزب الحاكم كي حكومة كسوة بحي وانا نقول يا دينا يينا انا نقول تنازل كسامين انو لو تاقل اياي قدان اذا كشي كيو تاريخ هذا اللغة مدة يسوس عدين مروا بقوة تنازل كسامين ايه انقا نوهي انا وحن سوتشي ديني مركي اللي ديدين لابا لغو درو تضبط حبنوط إنقاب كي هوري لو قيبين شري لغا دايو سادح دا حزبي من لابا الله سيو حباد تطبادن بدحوينها لغو ماموسو سوو قو الله دي بيالها يسوو ميزام وان دا لغا ديدو حالي رقورت دو ميشاك بحميسو ولي بحان سوو چيدن رقورت دو نان سحنت نالا يالاتو ولابا دا قولو يسود دمي سيدي قدومي هم حكمات سراوو هن سحيان قورت دون هالكا دورة شادة دي يو يو كوميشنك اي اوود كو يالاتو وان سحنت كسو قيب كشو ما داما انو بارلمانو نهاي انو اركي نفيري دوغو معقول سن أي هيد حلبان بدون قرط من دلقة تين ويرادني مخبان نقوم وعونه دي قدومي مصوم مقعبة كل صوم مقعبة قدومي أنا حكومة دولة تكتوتريها بالنص أخر وحل سوى دوجي هاي مركان نقول حل كي يقول نحسن بانو كأني لا والله ده أنا نقادرنا حب ده أنا بتحيون على قوم مصو قرط دونا أنسحنت هلا يلا تقولها وكيل ده وفكرة دوجي نحسن بهاي ولا تيدي وحل يري قرط ده تعبان ما ينو ولا وغلط حكومة ده تري إذن كا حبت حبت لأنه كدر إياه أولا إذن كدر إياه لابا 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 دحزبي وحنا دول فكرة دي كتنازل لي ونتين نقاضنو شروط بانو كحرنا شروط دا سوء إن قود دي قود دا دورش دي مكتشوكتا أنا لسوغني إن توقت وخرنا مانا إيه هورا لوقا لديرو بسي كمين شكو عصوب سقالك آيا نو قلاني وهو شيس هورا وقلو تينا والا ديدو حالي كمين شكو نقول ميساني وقت جيسي كهر رين مايو waxaan aqliga gelin commission cusub la doortay oo markii kuwani ka tagaan 19 November bay ka tagayaan commission cusubna waxa laga rabaa 13 December inuu doorasho qabto wax suura gal ma waxaan laga diiday intaas oo dhan oo kasoo tanaasulay haddana waxaan lagu yeedeenayaa qolada tanaasulka diidan inuu nahay waxa kale oo jirtay labo komishan baan sameeyay laba gudi saddex gudi oo qolana saddex xisbi ka kala socdo doorashooyinka ka hadla oo arrimaha doorashada iyo wixii caqabadaha hortaagan iyo wax xisbi kala gudboon ka shaqeeya waxaan ku heshiinay gudi gudida ka sareysa oo bil walba isu timaada oo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa nin kamid ama laba kamid ah أعد أقدوميها يلا بحب نوضة سوق حيستا وضني أقدوميها يلا بحب نوضة كل إن في جوري ونوقع صنع في غير دارنا نجارين وحنا هاي إن أردن كوميشن صدق أن بدي الله صار كوميشن كي حساب سوق ولا شيء هذا إسخلافان مصدم بيل لقول النقطة إنه شرو وحن قصنا بيش يوم مرينا سنة ماضنا أنا بدي ده وأنا معاوني قدوميها درعون عبد الله عرو أنيجا يا عبد الرزاق هل فدي با نوقف سومي هل فدي كليا ايا نوقف سومي فدي دي دمبه مدحوينها جوجيه كولانكي بلاها اي مدح الحزبيه سو يمن لهاين اي ارمها اي ارمو بدن وكلا لا اسك وريسن لها قرن كره فايده وهان لهي يدو ان مرونكو ميل با غادين هلكا لو دمين لها تاني مدحوينها سيرتو او هلكي كو جوجيه دبن اسو ما نانيمان waxa jirta
tiibarkii la diiday early exit in loo sameeyo ee sagaalka laga dhigay anigu waxaanu taagnay Juunba in qolada cusub la magacaabo qolada kalena baxdo oo markaa intaa ugu helaan chance ay sii tababartaan waxa imika soo baxay oo lagu muransan yahay oo taagan oo la leeyahay wadani baa diidan waxa la yidhi 7 xubnood ha la magacaabo commissionkii hore jooga oo la leeyahay tagi maayo commissionkii hore ayaa imika waxa la leeyahay August kowdeeda waa kii madaxweynuhu lahaa anagu Augustkeeda oon ogolaanay Augustkeeda maxaa la ogolaaday 7 xubnood oon 9kii ahayn in la magacaabo kuwii hore jooga taariikhdan kuma aynaan arag commission lagu dul magacaabo sharciyada si waafaqsanaan tahayna garan mayno haddana anagu ka duulaynayaa la odhan wadani wax walba diidan waanu aqbalay ee waxaan idhin haddaba 9kii aan wada magacaabno mar keliya 9kii aanu ku heshiinay aanu magacaabno oo August kowdeedaba ama taariikhu dhowba 9kii suudhan aanu magacaabno commissionkii aanu sii joogo waa la diiday waxa la yidhi 9 la magacaabay 7 la magacaabayaayo labada waxa la idinku darayaa doorashada baarlamaanku markay dhacdo baarlamaanka iman doona ayaa la idinku darayaa waxa la yaal wax looga jeedana ma aanan garan xeerkii doorashadu imiku baarlamaankan fadhiyo hor yaala imikay arrintii saamay qaybsiga hor taala imikay arrintii kootada hor taala imikay hor taala beelaha aan de ku soo jirin baarlamaanka iyaguna ay horta la wixii loo qoondayn lahaa qoondadoodii baarlamaanka aan saxii xeerka saddexda xisbi maan saxiyaan imika waxaad moodaa labada xisbiinay awoodina qaateen inay tii baarlamaanka ba dhaafeen iyagu aan saxinayaan wax walba anagu og 9kaa la magacaabayo cusubi sifa ay ku shaqayn doona inaan la garanayn commission laga dul sameeyey oo fadhiyo la leeyahay fadhiga ilaa 19 November kan August la magacaabo sharciyadu is waxa noqonaysa maal garan mayno commission wuxuu commission noqdaa marka inta baarlamaanka loo gudbiyo gudiga arrimaha nabadgelyada iyo difaaca ay leenin ula kulanto oo ay fanado oo ay golaha soo jeediso hal ansixiyo oo golaha ansixiyo ee la dhaariyo markaas ma howlgeli karaa commission aan baarlamaanka ansixin oo la dhaarin sidee buu xabiiska gudiga doorashada u gelaya sidee baa xogtii dalka loogu aaminayaa ninku wuxuu xogta heli karaa marka la dhaariyo ayuu officially intu meesha tago documents-keeda iyo macluumaadkeeda iyo wixii heli karaa niman la ansixin oo la dhaarin ayaa labada xisbi waxay isku raaceen inta la sii magacaabo inuu sii shaqeeyo taana sharciyadu waxay ka qabtay dowladda ogaan doonaa laakiin si anagu og in galdaloolo inuu leeyahay haddana anagu eedka carara hawraar samaynu la qaadanay emidu maan ku darnay labadaa dib u dhigteen ee tiraahdeen baarlamaanka dama ansixin doona waxa la yaal wax looga reebo inuu garan weyn warimku xeerki yaalla 7 cusub baarlamaankana hor keeni doona maynu 9kaba imika baarlamaanka wada horgeyno ogs marka la gaadho inu 9kaba imika maxaa labadan loola hadhaya macnuhu waxa weeyaanu annagaa nidhi annalaga adkaani weeye annagaa nidhi 7 annagaa nidhi 7 way soconaysaa dee dalkuna kuma shaqeeyo anaa idhi dalkuna kuma shaqeeyo wiil walba uu socon weyday oo rag badan oo kale uu socon weyday socon mayso dalku anigaa waxaa idhi qowl baa iga dhacay kamana noqon karo war waxaan dalqad maaha waa masiir qaran annagu waxaanu taagannahay annagoo goldoloolada arkayna annagoo arkayna 9kaa xubnood aanu leenahay la magacaabo sifa ay ku sii shaqayn karaan aanan garanayn oo commission dul saaran caruurta maxay oran jirtay jini saaran oo jabadeeda haya laba commission oo dul saaran wax lagu macneeyo ma aanan garan laakiin se waxa la yidhi nin dameer dabadii ka degay meel u dhinta waaye waanu aqbalnay waanu ogolaanay ee 9kaa ha laga dhigo bal waxa ku jira idinkaan idin daayey iyadoo 7 loo magacaabayo
waxa ku jira in sagaalka la dhameystiro wax lagu diiday garan maayo. Doorashada horeyna ugu socon mayso. Haddii waxa la yidhaahdo blame game baa la yidhaah. Blame game ayaa la yidhaah. Ardayda elementaryga ku jirta marku mid wax sameeyo macalin waa hebel, macalin waa hebel. Waxaad moodaa laba xisbi ood moodo inay diyaar u yihiin markaas isugu furaan wadaniga waxaa diidan. Waxa kale inoo ognahay oo wax lala yaaba ah in bishii January ama ku dhowaadkeedii labada xisbi intay fariisteen ay soo saareen in doorasho dalka laba xisbi kaliya ka dhici karto waa wax min subxaanallah. Nimankaa waaweyniin intay fariisteen bay soo saareen qoraal, waa aragteen meel buu ku jiraa laba xisbi baa doorashada geli kara. Taa macnaheeda waa garanaysaa waxay tahay waa xasarad iyo buuq iyo taageerayaashiga xisbiga wadani oo ogolaan waaya in polling stationada halkii joogaan laga furo, oo ogolaan waaya in guddiga doorashadu halkaa tagto ka shaqeyso. Taasina maxay keenaysaa? Dib u dhac weyn oo Soomaaliland halkii aynu ka nimi nugu celisa. Ruux laga arki wuxuu caqliga saliimka ah waxaa kuma fikiro. Waxaa kaloo jirtaa safiirkii Ingiriiska inuu yimi in laga dhaadhiciyey qiil baanu aynaa doorashada laba goob way ka dhacan, laba xisbi way qabsan karaan. War taageerayaashii wadani ee dalka intaa joogay ee 42% ka helay ma dabaysha qaadaysade miidaan kuma xisaabtamin nin aad xisbigiisii leeday doorasho geli maayo inuu halkaa kuu fadhiyo kuu sacbiyo miyaad ka sugaysaa? Mise xasaradaaba doonaysaa adigaa ugu sii horeynayo in mid dalkan xasarad ka dhacdo adigaa sii horkacaya? Waxa weeye arrinta saama qeyb sagaal timi safiirkii Ingiriiska inuu yimi war beena la siiyey, waxaa lagu yihi saama qeybsiga waa laga heshiiyo dadkii diidanaa saama qeybsiga inay ku galaan waxay naga ogolaadeen intii hore lagu galo. Miyaa maqasheen shir la isugu yimi oo odayaal loo yeedhay ama gobogobo loola shiray oo saama qeybsiga lagala shiray? Miyaa maqasheen dalkaa joogteena? Waa false information oo waxyaabaha dadka iska horkeena. Bal ninka taa maqla maanta in laga been abuurtay in la yidhi reer awdal baa ogolaaday, reer Hargeysa ogolaaday, reer Laascaanood baa ogolaaday, reer Ceergaaba ogolaaday, oo madaxweynuhu mandate ka haysta inuu doorashada sidii hore ku galo. Warkaasi dadka markuu waaray maxaa umalanaysaa? Soo doorashada binaga saroobi mayso. Anagu waxaan leenahay war dadkan xaqiiqaha lagu dhaqo oo beenta laga daayo waxba kama qabno. Ta markhaati beenaha loogu yeesu dhiishro dee waynu aragnay dad markhaatiga isu furo beenis ugu dhaarta. Haddii labada xisbi beenis ugu dhaarteen waaridinka gaar idinku ahaasee runta ku dhaqa dadka oo umada runta u sheega. Doorasho laba xisbi qabtaan oo ay galaan oo ay keligeed galaan wax suuroobaya maaha. Ninkii caafimaad qabaana wuu arkayaa, de ninkii jirana de isagaa og. Anigu waxaanu ka digaynaa saddex gobol wadani baa aqlabiyadda helay, saddex gobol dad wadani ayaa aqlabiyadda helay. Sidee baa dadkii uga dhaadhicinaysaa xisbiga u codeeyey doorasho aanu xisbigiinu ku jirin gala? Dee ma qori baad ku qabanaysaa? Ummadda dhan ma aala rubi baad ku soo kaxaynaysaa? Ma ciidamadan qaramkii jiid hore jooga iyadoo oranaysaa police station-ada ilaaliya oo ka soo kaca meeshii? Annagu uma aragno caqligaasi caqli caafimaad qaba inuu yahay. Ummaddan waxaan u sheegaynaa waxba yaan qolba been la isugu dhaaran. Tii u dambaysay waa taa laba xisbi baa israacay oo waxaan u tegaynaa qaadaan bixiyayaashii oo waxaan kula soo hadlaynaa arrimaha doorashada. Waa arrimaha doorashada ma inaga dhaxayn? Goormay laba xisbi gaar ku noqotay? Bal goortay laba xisbi gaar ku noqotay ee mas-uuliyadda la siiyey, ee ummaddu siisay, ee golayaashu siiyeen, ee la idinkaa ka mas-uula doorashada
إدقارنا بثلاثة شو تجا هبين كده توتنا الله ورده هنتعاوننا وحول تجي أنه وضني ما أقول دور شو قابا أنت أصلا مركا أنه وحنا كدينا إن مرخاتي بينا اللي سفره إن ذلك الخلق اللي جليه إنه مضل السهر كيانه قولي لا بدأ حسب كل يد ورش الجلية أنت إنك لا بدك عبا أنت لا بدأ حسبها هنا بدك عبا تبدأ لك عبا بما يوحد يعدون وقرنسا إلى هنا جاية مركا أنا قلت أسا نكدينا أنت أسو وحن سمين التنازل أنا كسوق عنيت الضبضي أنا الحين لبلاه الواقعي بيو أنا كسوق عنيت مركي صدح صدح الواقعي بصدق أنا كسوق عنيت ولدي حسابته كلي ما له هذه نسيشنا خلاينا لا له وأنا أقولان إنه كسوق عنه وحلي على حلم كل مية كعاي ما شفته كل مية حكود جنا أمر والبا تضبط أنا ويا هانيسا كميش يكونوا جوجيا إما كان تيجي وقت دقيا إنه تنازل سمي ما لنتي أوريسوك بلاوي وحلو قدر يا ما شفته وفيصل إنها لقى صدع نكين أنت وتجي يري وانك صدمي أيها النقوي صرف لنا عبد العزيز إن ده كذا دعي والوار منا أكوري حاضر ما مصبي ديسا منا أكون روا سقال تضبط أسيا هانيسا كل مية روب تضبط زول تاعنا مر ربنا حنا تاعنا كميش يخلي تيجي ماي بالتنازل كسمي ومدحوينه كده واجي يدو شرل فرديو وان تنازلي بالصوص صار يدنكو والسلام عليكم.